marka qofkaasi sharci kuma xidhna ee xilbu ku xidhan yahay. exactly waayo eg hadduu wax ku xidhan yahay sharci, tusaalean qof baa 10 kun lagu lahaa 10 sano xidhna, dowladdu markay iminka xadhigga kaa iibinayso ee maxkamada xadhiggaad ka iibsanayso, xadhiggu qiimuu leeyahay maalintii. Haddii iminka sanad aad iibsanayso tusaale ahaan waa 7 kun oo shilin, 4 iyo 10 kun, 4 iyo 10 kun waa $2 adigu, maximum $2 maalintii aan ku qiimeyno. Sanadki waa 360 cisho, 360 lagu dhuftay $2, $750 buu beeryeer qofku ku iibsan karaa sanad xadhigga. Marka qofka sanad lagu xukumo, 1 year marka lagu xukumo oon dacwadaha ciqaabta waaweyn ahayn, dacwadaha eri dembiyada eri gafafka ah, sanadka $750 baad bixinaysaa lacagu dhiganta. Qofkan 10 sano xidhnaa, haddii ay sharci tahay maxay 7 kun 2 boqol lagu gooyay weyday? Oo qofkii loona waayey war maalin kasta $2 baa ka go'ay deyntii lagu lahaa, taasina ma dhacda dee. Marka xeer u gaaro maamula ma jiro oo loo raaco, waayo qofkan ugu yaraan waxa laga xiray dhaqdhaqaaqii baa laga xiray, inuu shaqaystaa laga xiray, inuu deyntiis ka bixiyo suuq galaba laga xiray, maadaama qofkii loo xiray waxay ahayd inuu xadhiggii qiimihii uu ku qiimaysnaa ka go'abeed maalin kasta. Taasi markaa ma dhacdo, waa xal in la sii daayo weeyaan, in qofkaasi dibadda isagoo jooga iska bixiyo lacagtii weeyaan. Marka qofkaas hadduu sidaada dacwood yuu u raacaya cadaaladdarrada ku dhacday, oo tusaale kale 5 sano ama 6 sano ama 10 sano iska xidhnaa, oo dee noloshiisa dee wax la soo bixi lahaa. walaal waa runta, waa su'aal aad u fiican. horta xuquuqda cidda u raacaya intaynaan gaadhin dadku markay isqabsadaan ee wax isku yeeshaan, xeer baa maamula. waxaa loo baahan yahay horta in marka hore la sameeyo, waxaan muddo dheer bay soo jirtay in xeer la sameeyo horta kala haga xuquuqaha madani. qofka ciqaabtu markay ka dhammaato, waa in xuquuqda madani aanu usii xidhnaanine amba ciddii uu ka dhashay inta dacwada lagu furo hantidii laga qaado ilaan maga oo kale imaka dadku dacaymis bay ku wada jiraan magaha. qofka aan la garanayn marku dalka soo galo intaanu gaadhi kaxaynba waa in isna caymis la geliyo. waa wixii waxaan keenayay saan qofkan kale u xaq beelin, qofka wax kule laftiisaan u xaq beelin, waa in wixii waxaan keenay horta marka hore la dagaalamo la joojiyo. talabaad waa in la sameeyo xeer hagaya, xeerka waxaa ku qoran uun qofka waa loo raacinayaa ciqaabta, xuquuqda madani ayaa ku qoran, faahfaahin kale ma jirto. marka waa inana xeerkii la faahfaahiyo oo la caddeeyo oo la yidhaahdo qofkaasi haddii uu wax waayo, qofka deynta kule hadduu xadhig kaga goosanay beerdheel intaasa ka go'aysa waa in la yidhaahdo. marka walaal cabdishakuurow, intaanu qofka dacwoonba isagu kuwa laftooda muddada dheer xidhnaade ee la sii daayo amba cid soo wanjasho amba dembi lagu waayo laftoodu, marka la sii daayo ayrunba iska baxaane meelaha xuquuqna uma soo dacwoodaan, xuquuqna ma soo doontaan. marka kuwana waa lamid, xuquuqna ma soo doontaan, xuquuqna ma dacwoodaan. halkay u raaci lahaan iyo habkay u raaci lahaan iyo xeerkay u raaci lahaayeenna dee mid qoran yaala ma, mid qoran yaala ma. marka qofku inuu iska dhaqaaqo weye wax uu isticmaalo iyo xeer uu raaco iyo wada uu mara ma diyaarsana. wallaahi walaal ma diyaarsan. eeg dadka dee wax walba runta laga sheegaa, horta waa dhacdo imika maca kuwa u xidhan waa in la sii daayo macal haddii laga walaal macal kuwa imika u xidhan iyo kuwa loo xidhan yahayba, kuwan imika xidhan waxaa laga baqayaa dadka qaar waxa loo hayaa oo laysleeyay, qaarna xal baa loo hayaa laysleeyay waaba laisku dhici, qaarna waxa loo hayaa markay soo baxaan waabay baxsanba. kuwa baxsan ee laftooda waa in damaanad laga dhigo cid garanaysa ay damiinato, hanti gaara hadduu leeyahay laga qaado, hadduu shaqo ku jiray shaqadiisii inta dib loogu celiyo mushaar ku qaadanaya laga jaro. waa in meelaha la wada maro oo kuwan xidhan loo taliyo iyo kuwa dambe la xidhi doono labadaba in loo taliyo. anisa ila tahay haddii ay caddaato axmedow, waxaad muddaad ka soo shaqeynaysay goobta degafool aad soo noqotay, haddii caddaato qofku inaan deynta iska bixin karin, marka markay ciqaabta ku dhacdo, qofka garsooraha maxkamadda marka xukunkan qaadaya ee arrintan ku jira ma qaadi karaa tallaabo ah inuu qofkan hadhow toole recommendation inuu raacin karo qofkaas deynta ma bixin kara hadhow, ha loo fududiyo martiba hansiidayo hadhow toole si deynta isaga raadiyo? walaal horta waxa weeye recommendationku qofku garsooruhu wuxuu qoraaba dee 2 sano ciqaaba lagu xukumay iyo $1,000 xuquuqdii madaniya ee ka dhashay ciqaabta, sida hadduu ammaano lunsaday
amba baabur khiyaamo sameeyo kale ayaa asaas u garsooro qoraa. Laakiin waxay ku fiican tahay dhinaca qareenka, qareenka u doodaya dhinacan qofkan la xidhaayo ee xuquuqda madani lagu xukumaya inuu isagu doodo yidhaahdo war maxkamadda rafcaanka oo kale ka doodo ama maxkamadda sare ka doodo yidhaahdo war qofkani xuquuqdan madani lagu xukumay maba haysto. Qof damiinana ha keensado, ha shaqo tago, wixiina iska bixiyo, way fududaanaysa markaa waa la sii deyn karaya. Dad badan oo saa lagu sii deynay way jiraan maxkamadda rafcaanada iyo maxkamadda sariyo way jiraan, bareen ka shaqeynaya meesha imagaynta dambe aad u warguma haya, laakiin marka shaqeynayay dad badanna way jireen oo saa lagu sii daayay. adiga oo beelkaaga kiisas ku soo maray oo saameyn lahaa, ma xusan karaysaa wax, ma ka sheegi karaysaa? Ha way badnaayeen, way badnaayeen oo waxa weeye maalin kastoo ku soo maraya, waxa ku soo maraya, waxay soo maray kays bay soo maray nin dukaan haysta oo dukaankii yaraa ka kacay, soo xiray, laygu soo eedeeyey 3 milyan iyo 500 iyo qodobkii 502 maxkamadda gobolka la keenay. Waxaan sameeyey qofkii dembigu waa qiraal, wuxuu leeyahay anigaa 3 milyan 500 bii dhiibtay, waanan qabaa, waanan amaanada waa lunsaday. Mar hadduu qiraal ku yaala garsoora wax kale uma yaalaan, waana xukumo. Marka waxaan sameeyey anigu waan u yeedhay ninkii wax sheeganayay, kaalay baan ku yidhi, waan ku ninkaa dukaanki uu ka kacay sidaa uu sheegayo warkaasi ma jiraa, ilaan hubin baa loo baahan yahay, garsooru waa inu dhinaca kale la hubiya dee mar walba. Haa wuu jiraa buu ninka dukaanka uu ka kacay, waxba ma hayo, laakiin lacagteedan u baahanahay soo taa ma hubtid. Haa waa ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi qofka mar haddaan waxba haynin fanaadiratun ilaa maysara, aynu muddo qabanno qofka ciqaabtan aynu ku xukunno, xuquuqda madanina aynu ka reebno, si hadhow tulo markuu baxo uu kuu siiyo. Wuxuu dhimay lacagteedii ban rabaa, waxaan soo qaaday, waxaan ku lacagtii maxaad iga daynaysaa, aniga maxaad iga daynaysaa, waxaan kaa diinaya 1,500,000, 2 milyan mushaharkayga ka sii. Ninkiina sanad iyo 2 sano ama sanad iyo barwi ku xukumay ma xasuusto, waa la xukumay, xuquuqdii madani waan ka reebay, cafiskii baa uu soo raacay, uu soo baxay ninkii dhowr bilood kadib, suuqu joogaa, uu shaqaystaa, dukaan kaluu samaystay. Markuu arkay wuxuu dhahday ilaahay khayra ku siiyo, waan shaqaystay, carruurtaydu waan dabaray, 2 milyan ee berigaad ka bixisay abaalkeeda, waan ku dhawari sadaqa ay ahayd, sadaqa u niyeystay. Markaa saasa taas way soo maray kiiska noocaasi. Haddii qofkaas aan xukumi lahaa 3,500,000 inuu 10 sano u xunaanaa laga yaaba, wana cidna kadaba tagteen, waay garsooraan xukumayaan wuu iloobayaa, dibna cid uga daba tegi mayso, cid wax ka bixinaysaana ma jirto, qofku meeshaas ku qurmaya. Markaa badanaa waan la tacaali jiray, badanaa mid aan u taag waayo oo aan dee faray ka baxa mooyaan waan la tacaali jiray.